ololaha doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxa maanta si rasmi ah u furay xisbiga u ciid ee cadaaladda iyo daryeelka Soomaaliland magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland maanta waxay ahayd mid si balaadhan looga dareemayay ololaha doorashooyinka gaar ahaan xisbiga u ciid waxaanay isugu soo bixeen taageerayaal tiro badan kuwaas oo muujinaya taageeradooda ay u hayaan xisbiga u ciid fagaaraha beerta xurriyadda ee magaalada Hargeysa mas'uuliyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga u ciid ayaa waxay halkaas kala hadleen shacabkii kala duwanaa ee isugu soo baxay bulshooyinka iyo taageerayaasha xisbiga u ciid ee gobolka Maroodijeex oo runtii maanta halkan taageero mugla ku muujiyay walaalayaal waxaan halkan ka sheegaynaa in 19 degmo doorasho oo dalka oo dhan ah inaynu maanta ka dabaal degayno waxaynu runtii aynu ilaa xalay juhdi ilaa habeenkan aynu ku jirna habeenadanba sideenu cududeena taageero aynagu muujin lahayn maanta musharixii madaxweynuhu injineer Faysal Cali Waraabe isagu dabaaldegan wuxuu kaga qayb gelayaa gobolka Togdheer caasimadiisa Burho madaxweyne ku-xigeenkiina wuxuu joogaa Laascaanood kasoo diga rogo qabyaale dulmiga ha u noqon kiraale maanta waxaan doonayaa inaynu samayno hal ku dhig aynu ka bilaabayno nambarka u ciid ay ugu codaynaysa aynu ku leenahay waraaqaa lagu codaynayo nambarka aynu ku leenahay waraaqaa lagu codaynayo kaasoo meesha aynu u socono bannaan bax kasta isu soo bax kasta oo maanta ka jira gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland tiifiya kasta oo la daawanayo qof kasta oo maanta u ciid la hadlayso waxaynu doonaynaa inuu ogaado nambarka 13 November lagu codaynayo u ciid inuu yahay number 1 inuu yahay ama nambarka 2 inuu ka yahay u ciid saddexda xisbi nambarada ay ku kala codaynayaan isato u ciid ha guuleysato Faysal Afuula kursiga madaxtooyada Ilaahay saasaynu ka baryaynaa waan idiin mahadnaqayaa sida ay isu soo abaabisheen ee u timaadeen halkan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya laakiin waxaa jirtaa farxaddii xalay iyo habeen hore isu keen raacday in taageerayaasheennii lacaadka lahaa ee faraha badnaa ay xafiisyadeennii ka saxabtumarayaan wa Khaalid Bakayle fogaanorka xorta Star TV Hargeysa.